ayaan idinku yeeray. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha. Abaar xun baa ina haysata oo dalka oo dhan ku baahday bari iyo galbeed. Waxaan baaq u soo jeedinayaa hay'adaha caalamiga inay degdeg marka roob guddo haddii la keeno waxa waxay faa'iido inoo tahay. Inta abaartu jirtaa la rabaa in hay'aduhu wixii ay wax keenayaan keenaan. Waxaan kaloo u baaqayaa qurbi joogta ganacsatada in laga wada qayb qaato abaaraha. Khaasatan waxaan u baaqayaa waxa weeye waxa la geel jire geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Qurbi joogti kale ee gobollada kale ka timi macaawinooyin bay soo diraan iyagu iska soo ururiyaan. Marka waxaan u baaqayaa waxa weeye qurbi joogta ka dhalatay gobollada Buu Hoodle, Sool iyo Sanaag Bari qurbi joog ha noqdeen, dadka maal qabeenka ha noqdeen, inay macaawino degdeg la soo gaaleen ayaan ku baaqayaa. Khaasatan shirkadda Haas oo looga bartay inay samafal badan samayso inay degdeg dadka wax soo gaarsiiyaan baan iyagana ugu baaqayaa. Wixii hore wax loo geeyay iyo xukuumadda wixii hore ay geysanayeen waa ka mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay waqti xun baa lagu jiraa, waqtigii laysu naxariisan lahayn baa lagu jiraa. Ilaahay baa dadka abaarta ka saari kara oo hogol qudho daadaha ku filan. Laakiin intaynu Ilaahay raxmaadkiisa sugayno waa inaynu isku tashannaa, inaguna aynu waxaynu hayno bixinna. Qodob waa qodobka waa baaq. Baaqa labaad waxa weeye nabadii Khayr Cabdi iyo Bahar Same meel fiican bay maraysaa. Wadaadaa gacanta ku haya dadka farafaraynaya waxaanu ka digannaa inay kala baxaan faraha oo loo daayo nimanka culimada ah ee labada reerba ku kalsoon yihiin inaan la docodocayna in loo daayo inay iyagu dhex galaan iyaguna dedejiyaan si nabad waarta loo helo. Laba reer oo kala maarmaya maaha, laakiin waxaan ognahay rag laascaanood jooga inay docodocaynayaan oo ayan rabin labada beelood inay heshiiyaan. Haddii loo baahdana magacyadoodaan sheegi doonaa hadday kala bixi waayaan. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in wadaadada culimada lagu taageero ninkii labada beelood ama ha ka soo jeedo ama ragga kale ee laascaanood jooga aan nabadda ka soo horjeeda in tallaabo laga qaado. Magacyadoodana waanu raadinaynaa waana soo gudbinaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka labada baaq baan idinku yeedhay inaan idiin sheego. Wasalaamanti, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.